kulan kan ay soo qaban qaabisay shirkadda Kemis ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiraan waxana shaadi sharaf lagu gudoonsiinayay dhalinyaro shaqo loo maal geliyay isla markaana lacagtii dib u soo celiyay oo horeyntii waxa goobta gudoomiyaha shirkadda Kemis qaybta faraca gobol Kiraan Xiire Sheekh Cabdi isla markaana dhalinyarada ku bogaadiyay shaqada ay qabteen ka soo qayb galayaasha xafladan dhalinyarada dadku maanta tarbeena guuleystay ganacsigooda uu guuleystay guuleyaasha dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada baan idinku mahadcelinayaa sida dhagaha nagu leh aad uga soo qayb gasheen xilligan kuleylka oo weli maalin jimco ah oo maalin nasashay ta aad waqtigii nimoosayseen intaas kadib waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo allah subxaanahu watacaala ee suurageliyey inaan xafladan isugu nimaano ee suurageliyey inuu aragtaayay inaan halkaas ugu imaano. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa hay-adda Kemis plus Kemis ee ma aragtaayay lacagtan noo soo dirtay Baladweyne ma aragtaayay kasoo xulatay gobollada kaleeto ayaan u mahadcelinayaa. Mar hadda laga joogo waxaan malaynayaa inay tahay December 2015 ayaa NGO la yidhaahdo Shaqadoon ayuu tababar u qabtay 30 dhalinyaro ah. Tababarkaas waxaa daadahinayay walaalkay xareed oo Shaqadoon uu ahaa wakiilka gobolka Hiiraan. Tababarkaas wuxuu socday muddo 5 bilood ah. Waxay qaadanayeen dhalinyaradaas oo rag iyo dumar balahaa qaabka ganacsiga soomaalidu badanaa ganacsi waxay u taqaanaa inay xoolaha lacag inta soo qaato ay meel la fariisato ee haddana ay shilin kor saarto oo keliya. Sidoo kale qaybta waxaa ka hadlay dhalinyarada shaadi sharafta lagu gudoonsiinayay maalin marti sharafta nabadgoonnada odayaasha haweenka iyo dhalinyarada iyo madaxa shirkadda Kemis Plus ee gobolka Hiiraan ayaan u mahadcelinayaa. Marka hore marka xigta haddii aan gudub galo barnaamijkayga ee ku saabsan maalgelinta iyo qaabkan ugu guuleystay aniga marka hore shirkadda Kemis Plus marka ay soo saartay dadka la maalgelinayo waxaa maaragtay tababar ku saabsan qaabka uu ganacsiga ku saabsan yahay inoo furay Ustaad Xareed oo isna aan rabay inaan si gaara halkan ugu mahadceliyo kaasoo runtiina baray waxyaabo badan oo ganacsiga ku saabsan waxyaabaha uu maaragtay trainingkaas uu nagu baray waxaa ka mid ah sababaha uu ganacsigu u guuleysan karo. Maanta way kasoo wareegtay muddo 1 sano iyo bar ku dhow ka badan ay kasoo wareegtay. Waraxmatullahi barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaamka bacdi aniga waxaan ku jiray dadka la siiyey maalgelinta Kemis. Ilaahay inuu nagu guuleeyay sida ugu shaqaynaya ilaahay subxaana watacaala aan hoyna soo diinay awlay islaamada waan iska soo celiyay. محمد هون علام محمد عاد تلفزيون كعالمي جاي ستار بلد وينه